barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay afgembigii fashilmay ee magiciisu ahaa cirro iyo saraakiishii loo togtay iyo baxsashadii cabdulaahi yuusuf axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed oo aan xogo dhawr ah ka soo qaadan doonno buuggiisa halgan iyo hagardaamo ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabayaa sidaan sida caadiga ah dalalka afrika awoodda oo dhan waxay ku urursan tahay caasimadda wax kastana halkaas baa laga maamulaa sidaas awgeed iskuday kasta oo xukuumadda lagu afgembiyey waxaa khasab ah in caasimadda laga bilaabo haddii iskudayga afgembiga laga soo bilaabo meelo ka baxsan caasimadda waxaa halis looyahay inay arrinta u dilaacdo dagaal sokeeye ama dalku uu kala go'go'o inta ay ciidamadu jidka ku soo jiraan ayay xukuumaddu helaysaa fursad iyo wakhti ay heegan ku geliso ciidamada caasimadda ku sugan isla markaasna ay ku dhaqaaqdo talo iyo howlgallo ee ku kala furfurto ciidamada afgembiga wado annaga oo arrintaas ka duulayno ayaan markii aan isku dubaridnay qorshihii afgembiga go'aan ku gaarnay in uu afgembigu ka bilowdo caasimadda fulinta xilalkaasna waxaan u xil saarnay gaashaanla sare maxamuud sheekh cismaan cirro arintaas ayaana keentay in afgembiga lagu magacaabo cirro in kastooo afgembigu dhacay kun sagaal boqol siddeed iyo toddobaatankii abaabulkiisu waxa uu bilowday dhammaadkii kun sagaal boqol shan iyo toddobaatankii bil ka dib markii aan xabsiga ka soo baxay durbaba markii aan soo dhammaystay xabsigii dheeraa waxaan la kulmay maxamed siyaad barre waxaanu u sheegay in uusan caafimaadkaygu wanaagsanayn oo aan doonaayo in aan dalka dibadiisa isku soo daaweeyo taasoo uu ii diidey run ahaantiima jirin wax jira ah oo aan qabay waxaanse doonayay marmarsiyo aan dalka uga baxo isaga oo iska dhigaya nin ka welwelaya arrimaha dalka ayuu maxamed siyaad barre ugu yidhi soo dhowow waxaa loo baahan yahay in dalka loo shaqeeyo sidaas awgeed waxaan gartay in aan kaa dhigo maareeyaha guud ee shirkadda wagad shirkadda wegad waxaa lahaa dowladda waxaana loo dhisay in ay la wareegto dhammaan howlihii ay qaban jireen shirkadihii gaarka loo lahaa oo keeni jiray iibini jirayna nuuc kasta oo gaadiid ah iyo dhammaan qalabka dayactirka baabuurta waxay ahayd shirkad shaqa badan oo dakhli aad u badan dawladda ka soo geli jiray shirkaddaas aniga laiiguma dhiibin aqoon iyo xirfad aan u leeyahay maamulka iyo maareynta dhaqaalaha oo waxba kama aanan aqoonin waxaase la iigu dhiibay in lay hawageliyo oo layga hor istaago inaan helo wakhti firaaqa ah oo aan soo cishado xidriirkaygii caadiga ahaa oo aan horay xigto iyo saaxiibo ula lahaa inaan jagadaas cagajiid ku yeelo qasab bay ugu noqotay sidaas oo kale waxaan ku tashaday inaan dhaqdhaqaaqayga yarayo anigoo ogsoonaa inay ciidamada nabadsugidda ilaalo xoog leh igu haayeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa cirro waxa uu ilasoo yeeshay xiriir aan toos ahayn waxa uu ii soo diray saraakiil dhallinyaro ah kuwaasoo isoo gaarsiiyey fariintiisii nuxurka fariintaasi waxay ahayd inay ka go'need ama ka go'an tahay inay afgembi sameeyaan oo ay siyaad barre xukun ka tuuraan waxay ii sheegeen in ay doonayaan in aan la raadiyo dhaqaale ay afgembiga ku abaabulaan iyo in aan meesha u fadhiyo talana aan ka siiyo hadba meesha ay howli marayso duluucda hadalkooda waxa uu ahaa inaan hoggaamiye dhaqaale u helo qorshihii afgembigana aan u diyaariyo kana ilaaliyo inay qaadaan talaawooyin kaldan waxaan ku yidhi waxaad la xihiirtaan abshir muuse oo maareye ka ahaa wakaaladda xoogka korontada iyo xirsi bulxan oo asna maareeya guud ka ahaa wakaaladda muuska waxaadna u sheegtaan inaan anigu idinsoo diray in kastoo xukuumadda siyaad barre ay ku eedayn jirtay musuqmaasuq xukuumadihii ka horreeyey waxaan muddo gaaban ku gartay inaysan arrintaasi waxba ka jirin oo xukuumadda maxamed siyaad barre ay tahay musuqmaasuqaba hooyadiis waxaan muddo gaaban ku uruuriyey lacag gaarayso ilaa saddex boqol oo kunoo dollar abshir muuse iyo xirsi bulxanna iyaguna waxay aruuriyeen lacag aanan hadta xasuusan tirada ay ahayd run ahaantii lacagta aan uruurinay way ka yareed baahida abaabulka xoogaagii yareed ee aan aruurinay ayaa si fiican howlihii afgembiga loogu maamulay natiijada ka soo baxday howlaha abaabulka ee ay ku guda jiraan ayaa cirro hadba warqab iigu soo qori jiray dhammaadkii kun sagaal boqol iyo lix iyo toddobaatankii ayaa warbixin la iigu keenay inuu cirro doonaayo inuu ku dhaqaaqo fulinta afgembiga arrintaasi waan ka naxay oo welwel ayay igelisay waxaan u yeedhay yaasiin hurfe oo ahaa sarkaal leh tababar sare siyaad barre ayaasi ciidan ka saaray oo wakaaladda cagafcagafyada u beddelay waxaan ku dhahay orod deg deg cirro ugu tag oo inta uusan tilaabo qaadin aniga ha iisoo sheego awoodda ciidan ee uu ka howlgalaayo fariintii waa loo geeyey yaasiin markii uu igu soo noqday wuxuu ii sheegay in uu cirahayo lixdan nin welina uusan la xiriirin ciidamada kale ee caasimadda jooga oo ay ka mid yihiin kuwa taangiyada iyo madaafiicda mar labaad ayaan yaasiin u diray cirro una faray in ay tilaabadaasi tahay kariska tuur isla markaasni sababayso in dad badan uu ku dhinto markii aan isagu nimid halkii aan ku ballannay ayaan cirro weydiiyey in ay sax tahay fariinta yaasiin hurfe iiga keenay haa ayuu iigu jawaabay waxaan markiiba gartay oo aan u sheegay in ay wixiisu ahaayeen laablakac ee uusan wax fikrad ah ka haysan waxa abaabul afgambiyahay wuxuu ugu yidhi wargeedkaani siyaad barre caga badan kuma taagna oo marka aan weerar isku qaadno ayaa inta aan isla legdamayno guutooyinkale iga soo gaari doonaan kuwaas oo hadda ku kala sugan luuq iyo hargaysa inta aan cabaara aamusay oo fikiray ayaan cirro ku dhahay cirrow bal wax yar i dhegayso waxna kaa qari maayo oo shaki ayaa iga galay caafimaadkaaga marka hore waxaad ii sheegtaa goorta ay ku soo gaarayaan ciidamada aad meelahaas fuka sugaysaa aniga oo jawaabtii sii sugin ayaan si cedhe leh ugu dhahay war waxaad waddaa isbiimeen aadan meel ku gaarayn dowladna aadan wax ku yeeli karin ma waxa aad doonaysaa in aad kumanyaal qof naftooda ku hurtid talo aan bislayn taasoo haddii lagu dhaqaaqo la og yahay cawaaqib xumada ka dhalan doonta waxaan kula teliyey in uu deg deg u joojiyo dhaqdhaqaaqa uu hadda wado laguna tilaabsado qorshe mangal ah oo afgembina lagu samayn karo kaasoo la saadaali karo natiijadiisa ugu dambayntii waxaan ku dhahay haddii aadan ku shaqayn talaabadaas waxaan kuu sheegayaa in wixii mas-uuliyad ah ee ka yimaado hubsiima la'aanta aad hadda waddaan Yeah. <resects> in aanan anigu wax lug ah ku lahayn taasoo aan weliba sheegi doono marka anigu waxaan ku leeyahay inay noo wada wanaagsan tahay in aad dib u dhigto waxa aad hadda ku tala gashay nasiib wanaag taladii waa uu iga qaatay markaas kadib ayaan si wanaagsan ugu habeeyey cirro qorsho aan horay uga shaqeeyey waxaan ku yidhi qorshuhu waa in marka hore la qabto maxamed cali samatar oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo cumar xaaji masalle oo ah madaxa taangiyada iyo saciid faarax gooje oo ah madaxa ururka horseed ee xamarjajab fadhiya saciid faarax gooje wuxuu markii hore xubin ka ahaa saraakiisha afgembiga wax ka abaabulaysay ka dibse dib ayuu u gurtay oo baqdin ayaa gashay raggii shaqada la wadayna waxa uu ku yidhi waana la ogaadaye ha la joojiyo hawsha ciro waxaan kula teliyey in lagu dadaalo sidii gacanta loogu hayn lahaa maxamed maxamuud guuleed oo madax ka ahaa ciidamada cirka lana dhiirageliyo si uusan marno abaabulka uga bixin taasoo aanu arkayna in ciidanka cirka uu muhiim u yahay afgembigeyna annaga oo cabsi ka qabnay in markii la qabto ciidamada taangiyada iyo kuwa madaafiicda ay cirka ka garaacaan qorshuhu waxa uu ahaa marka laga soo jeesto qaybtaas hore ee hawlgalka in toos weerer loogu qaado madaxtooyada halkaas oo ay difaac kaga jiraan shan taangi aanse ubabac dhigi karin taangiyada tirada badan oo horey gacanta loogu dhigay haddana loo adeegsanayo qaybta labaad ee howlgalka haddii uu qorshuhu sidaas u dhaco maxamed siyaad barre waa la qabanayaa ama waa uu fakanayaa mid kastoo ay naqatana afgembigo waa uu guulaysanayaa cirro waxa uu igu wargeliyey in siyaad barre uu ku gudajiro diyaarinta dagaal etoobiya lagu qaadayo oo ciidammada aan ku tashanayno loo diraayo dagaalkaas sidaasna ee arrinta afgembiga meesha uga baxayso in kastoo uu waxa uu ii sheegay ay saameyn ku yeelan karaan qorshahayna haddana waxaan ku qanciyey in talada afgembiga aysan marnaba meesha kabaxaynin oo aan dib u soo noolayn doonno mar alaale iyo marka ay noqotoba markii ay duruufuhu noo saamaxaan maalmo kadib sidii uu ciro ii sheegay ayay taladii maxamed siyaad bare ku dhammaatay oo waxaala bilaabay dagaalkii soomaali galbeed cabdulaahi yuusuf axmed oo qisadan inoo sii wada waxa uu leeyahay degdegga dagaalka loo galay iyo degdegga looga soo baxay halista dalka la geliyey iyo burburka la gaarsiiyey oo uu kasoo kaban la'ahay soddon sanno kadib waxay ka markacayaan in go'aanka dagaalka lagu galay uu ahaa mid kaldan oo la qaatay wakhti kaldan arrintaas waxay muujinaysaa in shacbiga soomaaliyeed

waxaana ka dambeeyey dowladda shisheeye kuwaas oo ka faa'iidaystay caadifadda iyo jahliga shacbiga soomaaliyeed iyo xukuumad danays ku jirtay oo aan dad iyo dal toona danka lahayn sidaas ayay dowladaha shisheeye iyaga oo u maraaya dowladda dabadhilif u ah ugu qunsadeen soomaaliya siyaasad iyo istaraatiijiyad ku jihaysnaa sidii u s s r looga saari lahaa mandaqadda geeska afrika kadibna badda cas iyo badda indiya dowladaha soomaaliya ka taageerayay dagaalka ay etoobiya kula jirtay waxaa ugu firfircoonaa masar iyo sacuudiga labadaasi dowladood waxay ka midaysnaayeen oo keliya sidii ay wadajir gobolka uga fulin lahaayeen siyaasadda maraykanka balse waxay ku kala duwanaayeen ujeeddada ay soomaaliya ka lahaayeen halka sacuudi carabiya iyada oo eeganaysa danagaar u ah waxay etoobiya kala midaysneed in aysan soomaaliya mar damba yeelan dowlad xoog leh oo saamayn ku yeelan karta geeska afrika masarse waxay mar kasta u taagneed in ay soomaaliya <fella> noqoto dawlad xoog leh oo wakiil ay uga naqoto danaha ay ka leedahay geeska afrika isaga oo danihiis ka raacanaayo ayuu qaatay tilaabo uusan inaba ku tix gelinayn jiritaanka ummadda soomaaliyeed ee ku kala nool soomaaliya iyo soomaali galbeed aragtida maxamed siaddar waxay ahayd in uu ka faa'iido mooyee in uusan marna dagaal ku khasaareyn wuxuu qabay in haddii uu dagaal ku guulaysto uu isu caleem saari doono halyeygii ummadda soomaaliyeed sidaasoo kale ma jirin wax uu waayi lahaa haddii uu ku guuldaraysto dagaalka isaga oo weliba ballanqaad ka haystay dalalka reer galbeedka in aysan marnaba etoobiya ruushka iyo xulufadiisa aysan kasoo gudbi doonin xuduudda soomaaliya sidaas darteedna uu xukunkiisa haysan doono xitaa haddii dagaalka looga adkaado arrintaasi waxa uu ku mutaystay xiriirka wanaagsan ee uu la yeeshay galbeedka xiriirkaasi waxaa aabbuu ahaa diyaaraddii laftaansa ee jarmalka oo ay falastiiniyiintii diyaaradda afduubtay ay ku soo dejiyeen magaalada muqdisho kadibna uu maxamed siyaad barre jarmalka u fasaxay in ay diyaaradda ku furtaan gegada diyaaradaha ee muqdisho arrintaas waxay si aan la malay karin saro ugu qaaday somcaddii maxamed siyaad barre uu ku lahaa reer galbeedka oo dhan haba ugu horreeyaanee jarmalka iyo maraykanka waxaaba la dhihi karaa in guuldarro kastaa oo dagaalka soo gaartay ay libin u tahay oo ciidamada uusan ku kalsoonayn ay ku tirtirmayaan dagaalkaas dalalka carabta oo dhan waxay soomaaliya garab ku siiyeen dagaalka ee etoobiya kala jirtay taageeradaas waxay ahayd mid siyaasadeed waxaana arrintaas tusaalu ah sida ay carabta oo dhan faraha ugala laabteen xaaladda soomaaliya markii ay dowladdii burburtay waxaa kale oo arrintaas tusaaluu ah marka laga reeba yaman iyo syriya sida ay burburka kadib uga dhaarteen in qof soomaali ah uu dalalkooda cag soo dhigo halka dalal badan oo aan carab ahayn muslinna ahayn ay si bini'aadnimo leh usoo dhoweeyeen sidaas oo kale waxaa kordhay tiradii ciidanka taas oo suurta gelisay in shaqola'aanta dalka ka jirtay darteed dhallinyaro fara badan ee ciidanka qortaan cabdulaahi yuusuf axmed oo qisadan inoosii wada waxa uu leeyahay laga bilaabo kun sagaal boqollix iyo toddobaatankii muuqaal ahaan xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu lahaa sawir ciidan oo aad u sarreeya wax uusan la luudayay hoggaan xumo maxaa yeelay saraakiisha sarsare ayaa waxay u badnaayeen kuwo siyaasad ahaan darajooyinka lagu siiyey maxamed siyaad barre waa uu ogaa in saraakiishii uu garbaha u suray darajooyin aysan karti iyo xirfad ku mutaysan balse reer hebelnima lagu siiyey aysan iyagu meel iska bixin karin ciidammadana aysan dagaal geli karin kadib waxaa siyaadbarre sandullo ku noqotay in uu dib ugu yero saraakiishii xirfadda lahaa ee uu tartiib tartiib ciidanka uga sifeeyey anigu waxaan ka mid naqday boqolaalkii sarkaal ee uu dib uga yeedray amarkii siyaad barra waxaan qaatay aniga oo ka xun balse aan waxba samay karin waxaana ogaa haddii aan diido in uusan markaan xabsi e i geynayn ee uuba toos ii dili lahaa arrintu waxay noqotay laba daran mid dooro ama ha ku dilo ama dagaalkan aadan aaminsanayn ku dhimo waxaana ogaa in saraakiisha badan ee dib loogu yeeray oo aan isku beesha ahayn loogu tala galay inay e dagaalkaasi ku wada dhintaan intii sharafdarro laygu dili lahaa oo soomaaliduugu dhihi lahaa waa khaa'in oo waxa uu diidey in soomaali galbeed la xureeyo dadkuna uu iska rumaysan lahaa dacayadda maxamed siyaad barre waxaan doorbiday in aan dagaalka ku dhinto oo aan saaxiibaday dagaalka la qaybsado maalmo kadib waxaan tegey qaybtii koonfureed ee taliyaha la iiga dhigay isla markiiba waxaan soo kormeeray fariismada ciidamada yaabka yaabkiisa waxaan durbe indhaha ku dhaftay saraakiil fara badan oo aan horay u aqiinay iyo kuwa lixdamaadkii saraakiil aan dibadda ugu diray oo siyaad barre ciidamada ka saaray maantaas lagu khasbanaaday inay iyagu dagaalka hoggaamiyaan ciidamada aan meesha ugu tegay boqolkiiba sagaashan iyaga ayaa madax ka ahaa ururada halkaas joogay keligay ayaa isweydiiyey aaway xaggay mareen wiilashii darajooyinka lagu raray saraakiishii ayaan taliska ugu yidray oo shir la qaatay kaas oo aan ku degsannay qorshihii aanu ku howlgeli lahayn sida aan ogaanay dagaalka iyo dowladdu ku dhawaaqday looma samayn qorshihii dagaal ay ciidamadu ka howlgeli lahaayeen iyo tubta uu qorshahaasi goor walba ula saanqaadi kari lahaa hadda sida xaaladaha dagaalka isku beddelaan sidaas oo kale ma jirin ku talagal saad iyo taakulayn joogto ah oo ciidamada looga haqabtiri lahaa baahidooda badan ma jirin ku talagal ciidankayd ah oo beddela dhaawaca iyo dhimashada imaan kartay mana jirin keyd hubeed oo lagu beddelo kuwa dagaalka ku baaba'a ama hub soo kordhaaya oo dagaalka lagu xoojiyo intaasoo dhan waxay noqdeen kuwa laga sugaayo dowladaha siyaad bare isbahaysiga la ahaa howlahaas la gebay oo dhan waxay siyaad bara qasab kaga dhigeen inuu gacmaha u dhigto odayaashii qabaa'ilka soomaaliyeed oo xukunkiisa uu mar hore karaamada uga qaaday si ay u buuxiyaan kaalintii ay dowladdiisu gabtay waxa uu ka baryey inay ciidan iyo sahayba ku taageeraan waxa uu baryada odayaasha ku barbar waday jajuubid uusan waxba ka dhowrsanayn oo gaarsiisay in uu xoog ku qafaalo dhallinyaradii magaalooyinka joogtay maxamed siyaad barkama uusan fikirin cadaawadda ay qof ahaantiisa iyo xukuumaddiisaba u qabeen madax dhaqameedyada uu googasha u dhigtay si uu taageero uga helo waana ilaaway sidii xumeed ee uu odayaasha ula dhaqmay sidaas oo kale markii uu isku furaayay arrimaha qabaa'ilka ma uusan garanayn in ay tilaabadaasi ku noqon doonto mushkilad ku baahda oo uusan lu kala bixi doonin markii aan qiimeeyey xaaladahaasi oo dhan waxaan goostay in aan qaybtii koonfureed ee aan hoggaaminahay ku dagaal gelinno qorshe aan taliskayna ku degsannay goor ay subax hore tahay ayaan weerar ku qaadnay dhammaan aagagii ay ka fadhiyaan xuduudda ciidamadii nagasoo hor jeeday in kastoo diyaaradaha cadowga ay hakinaayeen xawliga uu weerarkeena ku socday waxaan haddana nasiib wanaag ku guulaysannay in aan muddo gaaban ku baabi'ino difaaciyo cadowga tilaabadaasi waxay nuo suurto gelisay in aan dhowr maalin gudahood ku gaarno nagayle oo xadka soomaaliya u jirto saddex boqol iyo lixdan kilomitir markii aan halkaas difaac ka galnay ayaan muqdisho weydiisannay saad iyo taakulayn deg deg ah kuwaas oo aan baahi weyn u qabnay si aan horay ugu sii soconno wax jawaab ahse nagulma soo celin marba marka ka dambeeya ee dagaalku uu sii dheeraado waxay cadowga u ahayd guul maxaa yeelay waxaa si joogto ah u soo gaarayay hub saad iyo ciidamo u dagaalama kuwaas oo looga soo daadgureynayay midowda sofiyetiga kuuba yomanta koonfureed jarmalka bari iyo wixii la mid ah arrintaasina ma ahayn wax lala yaabo maadaama la ogaa in midowgii sofyed go'aan ku gaahay in aan waxba laga beddeli karin xaaladda jirta ciddii isku dayda in ay xoog wax uga baddashana xuduudaha etoobiya aan loo dulqaadan doonin degniintaasi siyaad barre waa ogaa waase iska indhatiray oo waxa uu ku riyoonaayay in dowladihii dagaalka geliyey ama ku riixay ay ku taageerayaan qabsashada soomaali galbeed markii ay ii muuqatay in weerarradii ka socday aaggii gobollada waqooyi wax horumar ah laga gaari waayey isla markaas culays xoogle laga soo saaray dhinaca etoobiya buurihii kaara marna la dhaafi waayey khasaarooyin badanna ay ciidammadaynay soo gaareen ayaan waxaan la xidhiiray maxamed siyaad barre waxaana u sheegay in aan haayo qorshe dhibaatooyinka kor ku xusan wax looga qaban karo maxamed siyaad barre wuxuu ii soo diray diyaarad muqdisho igeysa isla markii aan tegeyba waa uu iqaabilay oo hawshii ayaan gudagalnay waxaan halkaas ku soo bandhigay kaartadii iyo qoraalkii aan ku saleeyey qorshaha aan u soo jeediyey waxaan u sheegay in qorshahaasi uu hirgeli karo haddii ciidanka aan xukumo la siiyo saad iyo taakulayn deg deg ah lana xoojiyo waxaan ballan qaaday in haddii la isiiyo waxa aan u baahanahay in aan ciidanka deg deg u dhaqaajiyo oo adisababa ka soo weeraraayo koonfurta taas waxay ciidamada cadowga ee difaaca kaga jira harar iyo dirir dhabe oo ciidankeenu mari waayeen khasab ay kaga dhigi doontaa in ay dib u soo noqdaan oo ay xooggooda saaraan difaaca caasimadda adisababa markii ay taasi dhacdana waxaa soo daba geli doona ciidamadayni oo dhabar jimin ku samayn doona ciidamadii usoo noqday difaaca adisababa maxamed siyaad barre si fiican ayuu ii dhegaystay kaartadiina u darsay madaxana ka buuxsaday ka dibna waxa uu igu yidhi ka soco aniga markiiba waan iska gartay in uusan arrintan raali ka ahayn ka soco ujeeddadeedu maahayn in uusan qorshaha ka helin balse waxaa dhib ku ahayd in uu aqbalo talo aan isaga kasoo unkamin oo haddii ay mihodhal noqoto uu qof kale magac ku yeesho kulankaasi waxaa nala fadhiiyey ama nala joogay jenaraal maxamed nuur galaal haddii aan maanta dib u eego heerkii uu dagaalku taagnaa markii maxamed siyaad barra socodsiin waayey qorshihii aan u soo jeediyey waxaan weli aaminsanahay haddii qorshahaas fursad la siin lahaa in aysan muddo gaaban ciidamadayna ku jabayn horraantii kun sagaal boqolsideed iyo toddobaatankii waxaa bilowday rogaalcelintii iyo weeraradii ay xulufada etoobiyaanka ku soo qaadeen ciidammada soomaalida kuwaas oo hubka iyo saadka kaleba ay gabaabsi ku ahaayeen si geesina ma leh ayaysa u dagaalameen xoogka weyn ayaa sahafiyey ka dib markay isbaddeshay awooddii miisaanka lahayd soomaaliyana la cidleeyey oo ay weyday wax u soo gurmada ayaa dawladihii maxamed siyaadbare xulufada la ahaa kula heshiiyeen isbahaysyadii etoobiya in dagaalka la joojiyo oo aan xuduudda soomaaliya laga soo gudbin aniga oo weli dalbanaya in saad iyo taakulaynley la soo gaaro ayaa si aanan filayn amar laygusoo siiyey in aan ka soo baxo gudaha etoobiya oo aan dib uga soo gurto xuduudda soomaaliya amarkii ayaan qaatay oo si xirfaday ku dheehan tahay ayaan muddo gaaban ciidankii uga soo saaray gudaha etoobiya isla markaasna aan soo geliyey xuduudda doolow halkaas oo aan difaac adag ka galay iyada oo aysan khasaaro badanna soo gaarin qalabkayniina lasoo wada baxnay waxaan maqli jiray ileengeel ninkii lahaa dhacaayo lama dhicin karo waxaase taas ka daran sidii laga yeeli lahaa nin dalkiisii iyo dadkiisii ku danaysanaya si uu kursigiisa ugu badbaado markii ay dagaalka ku guulaysatay etoobiya waxay qaaday tilaabooyin foolxun oo ay kaga argudanaysay soomaalida waxay soomaali galbeed ka soo saartay in ku dhow laba malyan oo qof kuwaas oo qaxooti ahaan soomaaliya loogu soo dhoweeyey waxay sun ku shubtay ceelashii iyo warihii ay dadka iyo xooluhu biyaha ka cabi jireen si ay intii qaxin weyday nolosha ugala dagaalanto waxay si aan kala sooc lahayn diyaarado ugu duqaysay dhammaan degmooyinkiiyo dhulka soomaaliyeed oo ay gumaysato adduunka arrintaasi indhaha ayuu ka qabsaday dhamaadkii kunsagaalboqoix io todobatankii qorshaha afgembigu waa uu dhammaystirnaa oo sida aan bogaga hor ku soo xusnay xilalka afgembiga lagu fulinayo waa ay noo kala qaybsanaayeen saraakiisha arrinta igula jirtayse waxay muujiyeen in uu dulqaadkii ka dhammaaday oo ay doonaayeen inay deg deg howsha ugu dhaqaaqaan taladii cirro oo ahayd in uu kunsagaalboqollix io toddobaatankii afgembiga ku dhaqaaqay kasiko waxaa isuufood saaray laba taloo kale oo ka daran tii ciro kuwaasoo isla saraakiishii afgembiga ila wadey si bareer ah iigu soo bandhigeen mid waxay ahayd in ciidammada aagagga kala duwan dagaalkaga jira oo badigood ay hoos yimaadaan saraakiisha afgembiga ila waday laga soo saara dagaalka oo toos afgembiga loogu fuliyo markii aan taladaas maqlay waxay ugu noqotay filan waa muddo dhowr daqiiqadood ah wax hadal ah waa iga soo bixi waaye markii aan xoogaa qaboobay ayaan aniga oo si deggan ula hadlaya وحنكوي لي سلاكيشي كوان قرانا يا وحيدن اريا يا ووان أو اوذجنا انو ادرست دقال كاني وناك سنين كوندن بين دونو مستقبل مبدئه haddiise aan dagaalka ka baxno oo dhinaca afgembiga u jeesanno soo siyaad bara noqon maayo geesi qalan inaguna naqan mayno rag dalkoodii khiyaamay oo baalmadowgka geli mayno taariikhda dalka soo niyad samida aan ku doonayna in aan dalka siyaadbara ka xurayno isu rogi mayso ama looma rogi doono in aanu nahay jawaasiisi shisheeye u shaqaynaysay oo ciidankii dhabar jibisay si uu dalku cadowga ugu gacan galo muran badan kadib raggii waa ay wada garaysteen hadalladeedii wayna ku qancaen taladii aan u soo jeediyey ee ahayd in arrintaasi layska ilaabo lada kale waxaa la ii soo jeediyey muddo gaaban ka hor wakhtigii aan afgembiga ku ballansanayn maalin maalmaha ka mid ah ayaa si lama filaan ah waxaa doolow noogu yimid maxamed siyaad barre oo wata konton ilaalo ah saraakiishii ila joogtay doolow afgembigana qayb ka ahaa ايا بدي قادو حيكو تليان سي افجن بيان نوغو سهلان ادو آن ميش كود دلنو محمد سياد بره يا انت اللا سعود تابع سراكيشا سوحيكو قناع صناين. ان دلك محمد سياد بره او لها هوشي افجن بيان او قيب كميد اهل قبطي تلاواسي ايادان روحي ايلمو مغطي مدها هاد دي اي دعضو او كفرح لها افجن بيان كفشلم لها anigu laba sababoodba arintaasi waan uga soo horjeeday tan hore waxaan qabay in haddii siyaad barre la dilo isla markiiba rag xukuumaddiisa ka tirsan ay si fudud kursigiisa ugu fadhiisan lahaayeen kadibna ay dalka oo dhan xukun deg deg ah ku soo rogi lahaayeen ciidamadana gelin doonaan heeganka ugu sarreeya sidaasna uu meesha uga bixi lahaa afgembigii aan muddoba ka howlanayn sababta labaad ee aan taladaas uga soo horjeeday waxay ahayd in dilka siyaad barre horseed u noqon lahaa colaad qabiil oo aan weligeed la xakamayn kari doonin iyo yeah, taariikh haa inimo ah oo kursi lagu doonaayo aragtida aan arrintaasi iska taagay waxaa gacan igu siiyey gaashaanla dhexe risaaq sheekh cismaan cali baadiye raggii waxaan usoo jeediyey in arrinta si dhab ah looga doodo oo si xilkasnima ku jirto loo qiimeeyo lana isku miisaamo faa'iidada iyo khasaarada ka dhalan karto nasiib wanaagse raggii dib ayuu u wada gurtay kuwaas oo aan awal ku talagelin in dilka siyaad so, barre uusan waxba -wa ka beddelayn xukuumadda oo muddo gaaba kursigiisii qof kale ku fadhiisan doono nasiib wanaag waxaan ku guulaystay in maxamed siyaad barre iyo raggii la socday la badbaadiyo oo weliba aan iska diray iyaga oo nabad ah ciidankuna ku soo dhoweeyey kuna sugotiyey sharafta iyo xusmadda uu madaxweyne leeyahay afgembigu waxa uu ahaa in uu dhaco laba iyo tobankii abriil oo ku aadanaed sannad guuradii siddeed iyo tobanaad ee xoogga dalka soomaaliyeed maalintaasina waxaan u doornay in aan dhaqdhaqaaqayna la dareemin sidaasna ay ciidammadeynu howlahooda ku fuliyaan nasiib darase qaybtii muqdisho joogtay iyaga oo aan waxba nala socodsiin ayay xaalado aana filayn oo soo food saaray awgood soo hormaryeen wakhtigii afgembiga lagu ballamay sidaas darteedna waxay ku tashadeen in ay afgembigii ku dhaqaaqaan sagaalkii abriil kun sagaalboqolsiddeed iyo toddobaatankii taasoo ah saddex maalmood ka hor maalintii lagu ballamay dagaal saacado socday kadib ciidankii afgembiga waday waa laga itaal roonaaday afgembigaas waxaa lagu qabtay shan iyo toban sarkaal oo ciidamada ka tirsanaa laba aqoon yahan iyo saraakiil tira badan oo lagasoo kala qabtay qaybaha kala duwan ee ciidamada aanse wax lug ah ku lahayn afgembiga sababta loosoo qabtay waxay ahayd howlgal guud oo ciidamada looga safeynayoy qabiil gaar ah majerteen taas waxaa ka sii darnaa go'aanka maxamed siyaad barra ku gaaray in uu xabsiga u taxaaba siyaasiyiin iyo odayaal majeerteen ah oo ay ka mid ahaayeen xaaji muuse boqor oo dalka heybadd iyo sharaf ku lahaa taasoo ay dadka oo dhan u arkeen arrin aan la qaadan karin si kastaba ha ahaatee arrintaas waxay muujisay in siyaad bare uu go'aansaday in uu si bareer ah u fuliyo colaadda uu majeerteenka u qabo arrintaas waxay ku faaftay dalka oo dhan miyi iyo magaalaba madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed oo qisadan inooga sheekeenaaya waxa uu leeyahay waxaa dhacday in dad badan oo majeerteen ah ay dalka ka qaxaan sidaasna waxaa ku bilowday qaxii ugu horreeyey ee soomaaliya ka dhaca siyaad barre iyo majeerteen way kala goceen habeen habeennada ka mid ah ayuu maxamed siyaad barre baabuur qaatay oo toos u abbaaray gurigii allaha u naxariistee xaaji yuusuf cigaal waxa uu gurigii yimid xaaji yuusuf cigaal oo markaas guriga darbigiisa fadhiya maxamed siyaad barre salaan kadib waxa uu ku yidhi xaajiyow iska warran xaaji yuusuf waxa uu ku jawaabay balaayada aad dhigtay maahee war kalama jiro maxamed siyaad barre waxa uu yidhi ma waxaad ka hadlaysaa gacandiidkii dalka dumin lahaa oo la qabqabtay xaaji yuusuf waxa uu ku jawaabay maya ee waxaan ka hadlayaa saraakiishii aad tidhi afgembi bay sameeyeen oo aad markaas u rogtay qabiil afgembi sameeyey xaajiga oo hadalkiisii sii wata ayaa siyaad bare ku yidhi maxamedow idhegayso annaga oo dowlad ah ayaad afgembi nagu samaysay deero deero uma hardiyin adiguna iskuday afgembi oo ay saraakiishaadu ka dambeeyeen ayaad waxaad garatay in aad qabiil dhan u aanayso oo aad weliba af buuxa ku tihi waan tirtirayaa waxaan ku leeyahay wallaahi maantuuu bilowday burburka dowladdaada oo aadan ka dambaynin majeerteenka aad leedahay waan tirtirayaa maxamed siyaad bare markii uu cabaar amusnaa aadna u dhibsaday hadalkii xaaji yuusuf cigaal ayuu ku yidhi xaaji maxaad ku talin lahayd xaajigii wuxuu ugu jawaabay anigu waxaan ku dhihi lahaa gaalkacyo tag oo odayaashii majarteen lasoo kulan dhibka aad u geysatana ka soo raaligeli una soo ballanqaad in aadan saraakiishaas ku fulinayn go'aanka maxkamadda ii gaartay isla markaasna u sheeg in aad magdhow ka siinaysid dhibkii aad gaarsiisay iyo in aad soo celinaysid ummaddii faraha badneed oo cid walba lahayd oo aad dalkooda ka qaxisay maxamed siyaad iyo xaaji yuusuf waxay ahaayeen laba oday oo weligood isyaqiinnay waxay u wada hadleen si caddaan ah oo aysan waxba isula harin markaas kadib maxamed siyaad barre xaajigii ayuu macsalaameeyey oo iska tegey ka dib wuxuu u yeedhay gaashaanla sare maxamed jibriil muuse oo ahaa ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda una dhashay beesha majeerteen waxa uuna ku yidhi gaalkacyo baad tegaysaa oo waxaad igaga soo uruurinaysaa odayaasha majeerteen halkaasna aniga ayaa kula kulmi doono jibriil sidii ayuu yeelay odayaashii ayuu deegaanadii qaar ugu tegey qaarna foonayaasha kala hadlay badigoodse waa ay diideen sidaas awgeed intii uu heli karay ayuu gaalgacyo ku diyaariyey ka dibna maxamed siyaad barre ayuu halkaas ugu yeedhay shirkii dhex maray odayaashii majeerteen iyo maxamed siyaad barre wax natiijo ah lagama gaarin oo labada dhinacba waxay ka bixi waayeen is-eedayn ugu dambayntii maxamud siyaad barre waxa uu odayaashii u ballan qaaday in uusan saraakiishii afgembiga lagu eedeeyey uusan ku fulin doonin go'aanka maxkamadda oo uu cafin doono maalmo kadib markii uu muqdisho ku soo noqday arrintii uu odayaasha ka ballan qaadayna laga war helay ayaa rag golihiisii gacaanka ku jiray suuqyada ku daadsheen waraaqo ay arrintaasi kaga soo hor jeedeen oo ay ku qornaayeen erayo aflagaada ah iyo guubaabin siyaad barre lagu guubaabinaayo in uu xukunka fuliyo waraaqaha ay suuqyada iyo magaalooyinka ku daadsheen waxaa caan ka noqotay tii ay ku qorneed walleema jeerteen laga baq eedaysanihii ugu horreeyey ee afgembiga madaxda ka ahaa gaashaanla sare maxamuud sheekh cismaan cirro wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu keligiis mas-uul ka ahaa afgembiga oo saraakiishan kale aysan wax lug ah ku lahayn waxa uuna codsaday in saraakiisha la eedaysan si deg deg ah loo sii daayo oraadiisiise dhig jalaq looma siin dhammaantoodna dil baa lagu xukumay waxaana xukun dil ah lagu fuliyey lix iyo labaatankii oktoobar sannadkii kun sagaal boqol siddeed iyo todobaatankii saraakiishan la toogtay waxaa ka mid ahaa kuwaan hoos ku xusan kow gaashaanla sare maxamuud sheekh cismaan ciro hoggaamiyihii inqilaabka majeerteen cumar maxamuud labo siciid maxamed jaamac majeerteen cismaan maxamuud saddex siciid jaamac nuur majeerteen ciise maxamuud afar dhamme cabdisalaan cilmi warsama gaab majeerteen nuux jibraa'iil شان ضمي ابراهيم محمود حرسي، اساق هوريونس يونس، لح عبد الله حسن نور، حوالي، طوبو ضمي عبد الله حسن فارح، هوية دوزبلي، سديت ضمي محمد احمد يوسف، عجاني، مجارتين عمر محمود، سقال بشير ابشر عيسى، مجارتين عثمان محمود، طبعا لابح له عبد القادر جيل عمر، مجارتين عثمان محمود، كو اي طبعا لابح له عبد الرحمن معلم بشير، مجارتين ودالموقي، لابئي طبعا لا بحدق له عبد أواز إسمان هوية مرصدة سدح إيد طبعاً لا بحدق له هذا ورصة مجارتين عمر محمود أفرج طبعاً لا بحدق له سعيد عبد الله جرد قدر سعد شان إيد طبعاً لا بحدق له عبدو وهاب أحمد حاش مجارتين عمر محمود لح إيد طبعاً سدح فارح حلو مجارتين عمر محمود تضويه طبعاً عبد غفار ورصة ميرق مجارتين عمر محمود عبد الله يوسف أحمد أو قصراً إنه صي وروح أوليه taas waxay caddaynaysaa in siyaad barre si ku talagal ah uu beel gooniya ula dagaalamaayey guddigii odayaasha beesha majeerteen ee maxamed siyaad barre uu gaalgacyo kula soo kulmay waxay kala ahaayeen kow maxamuud gurey cilmi sarmaan labo axmed geyra dalbey iyo saddex muuse meygaag odayaashaasi madaxweynaha waxay ula garameen si aad u adag wuxuuse u carrab laalaadiyey in uu dilka wiilashaasi ka fiirsan doono nasiib darase xukun dil ah ayuu ku fuliyey markii uu xamar ku soo laabtay kulankoodiina waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay لأن يلاس وحلو فلي يكون دلة يجو عن وليبة واحد محكمة شرعية عن الصارن أنت مدور بقرب الدوب لو حري أي أوعس إن ده لقى جحري كدي من رصاص أوض الله لقى عادي فشلادي أفجنب قال كدي يا شان عبد الله أحمد أو اسمه لقونا يا ناس عرق <applause> أو أها أبن دولها قيبت اللي حذنات أها أنا كصي طليها هتليها قيبتها يا شان الله صار عمر عن جح oo ahaa taliyaha qaybtii lixdanaad markaasna xarunta ka maqnaa oo xagga muqdisho ayaa taar been ah looga soo diray oo lagu wargeliyey in uu xarunta dhexe ee xoogga dalka soomaaliyeed soo galo taarkaasna waxaa ka dambeeyey raggii afgembigooday cabdulaahi axmed cirro ayaa isla maalintaas markii ay ahayd saacaddu kow iyo tobankii barqannimo ama shan saac maalmeed ii soo diray taar uu ku leeyahay idhegayso laba eray ayaan kuu sheegayaa cabdulaahi yuusufow afadaadii way dhicistay mar aan qadaynaynay oo aan iska sheekaysanaynay ayaa waxaa soo galay raadiyihii oo siyaad barka hadlaayo kaas oo ka hadlaayo in xoogga dalka soomaaliyeed fashiliyey iskuday afgembi ee uu ka dambeeyey gaashaanla sare maxamuud sheikh cismaan ciro markaas ayaan fahmay wixii ku qornaa taarkii cire ii soo diray isla duhurnimadii ayaa muqdisho taar la iiga keenay oo laygu amraaya in la soo qabqabto saraakiisha liiska ku qoran oo ka tirsanaed guutada ciidanka difaaca cirka ee afgembiga isku dayday oo aan qaarkood weli la qaban markii uu warkii noo sugnaaday ayaan fiidkii u soo baxay dhinaca doolow waxaan u wada yeedray saraakiishii guutooyinka haaye ee afgembiga igula wada jiray kuwaasoo aan u sheegay sida ay wax u dhaceen iyo in hadda wixii ka dambeeya dagaalkiinnu bareer noqday waxaan u soo jeediyey in aan hal guuta maahee ciidammada intooda kale aan u dhaqaajinno xagga baydhabo si aan u qabsanno xarunta lixdanaad ee fadhigoodu yahay magaalada baydhabo sidaas oo kale aan u sheegno guutooyinka inaga tirsan oo waqooyi jooga in ay hargaysa qabtaan ka dibna aan raadiyo hargeyse ka sheegno in aan dalkii qabsannay nasiib darase saraakiishii ugu firfirconaed ee afgabiga kwaday waxa ku dhacay niyad jab iyo is-eedayn taladii aan u soo jeediyeyna way diideen markaas ayaan waxaan u sheegay in muqdisho taar la-iiga soo diray kaasoo laigu amraayo in aan muqdisho wadatasha u tago waxaan ku yidhi waan garanayaa wax la iigu yehay idinkuna waad garan kartaan sidaas awgeed anigu muqdisho tegi maayo waana fakanayaa waxaana u fakanayaa dhinaca kenya xagga etoobiya uma baxsan karin oo shalay ayaan dagaal kula jiray waxay iigu jawaabeen innaguna kaa hari mayno oo waan ku raacaynaa hortase waxaan burburinaynaa hubka culus oo dhan waxaan ku yidhi taasi dhic mayso maxaa yeelay haddii uu cadowga ogaado in aan burburinay hubkii cuslaa toos bay ciidanka oo difaac la'aan ah weerar uga soo qaadayaan waxaana u fududaanaysa in ay muddo gaaban cagta maryaan soddon kun oo askari mas-uuliyadda ka dhalata xasuuq intaas la egna ma qaadi karno marka arrintaasi aan iska dayno cabbaar markii aan wada hadalnay waxaan u sheegay in aan galabta tegaayo sidaas awgeedna ay si deg deg ah u soo baxaan intii aniga i raaci lahayd isla galabtii ayaanu dhaqaaqnay waxaa i raacay gaashaan la dhexe maxamed abshir cali weyrax axmed maxamed iilgiir saddex xidigle cabdulaahi maxamed xasan iyo laba xidigle jaamac dheere oo naga daba yimid cabbaar markii aan socnay ayaa waxaa nagula joojiyey tuulada malkiriye oo toban kiilomitir ka sukaysa buulaxaawo ma garan karo in ay tuhmeen iyo in ay xogtaen heleen toona balse markii aan dhaafnay ayayna soo daba kaceen waxaan amar ku bixiyey in aan xabad lagu ridin haddii aysan iyagu nagu soo ridin nasiib wanaagse markii ayna soo gaari waayeen ayay naga hareen wax shila ama dagaal ah halkaas kama dhicin waxaan sii hormarnay saldhigga buulaxaawo halkaas oo booliskii joogay salaan sharaf igu siiyey waxaan u qaatay in ay noo maleynaayeen wefdi rasmi ah oo kormeer u socda tobankii abriil kun sagaal boqol siddeed iyo toddobaatankii waxaa isla waddadaasi nooga hor yimid saraakiil aan horay ugu diray in ay tirokoob ku soo sameeyaan ciidanka iyo hubkooda si aan u helno xog ogaalnimo aan ku tashan karno afgembiga ka hor meeshii ay naga hor yimaadeen ayaan istaagnay baabuurkii ayaan ka soo degay waxaan warbixin buuxda ka siiyey meesha uu xaal maraayo iyo in afgembigii fashilmay oo aan hadda baxsad u nahay xaggaas iyo kenya dalkaas oo aan magangelyo siyaasadeed weydiisan doonno saraakiishaasi waxaan kula teliyey in ayna soo raacaan nagana horreeyaan maxaa yeelay annagu hub baan wadanay waxayse ku adkaysteen in ayna soo dabageli doonaan kadibna waxaan u sheegay in aysan meel istaagin talladaasina way iga yeeleen oo waayahay ayay ugu dhexeen balse waxay istaageen buula xaawo halkaasna way ku nasteen subaxnimadii ayaa meeshii loogu yimid oo la qabqabtay kadibna xabsi dheer ayaa lagu xukumay raggaasi waxaa ka mid ahaa allaha u naxariistee dhamme maxamuud cabdi samatar gaboobe oo see digey ahaa iyo dhamme cali faarax filoose iyo sargaal kale oo habar jecla ah oo aanan hadda magiciisa xusuusnayn maxamed siyaad barre markii uu ogaaday in aan baxsannay ayuu ciidankii amar ku siiyey inna la soo qabto balse taasi ma aysan dhicin ma garan karo in siyaad barre amarkii ka noqday ama ciidanku ay amarkiisii fulin waayeen waxaanu galnay madheera ka dibna waxaana la geeyey saldhigga magaalada halkaas oo wax nagala qoray labadii saax ee subaxnimo ayaa madheera waxaa kusoo degtay diyaarad diyaaraddii ayaa nugula qaaday oo waxaan ku sii degnay wajeer ka dibna waxaana la geeyey gaadhisa halkaas oo si fiican na loogu qaabilay saldhigga booliska xiro uu leeyahay oo guryo filooyin ah oo ladegi kara ay ku yaallin ayaan laba isbuuc joognay halkaasna waraysi ayaa nugula yeeshay meeshaas waxaan ku arkay gaashaan la dhexe maxamuud barrow oo markaas ahaa taliyaha ciidanka kenya ee fadhiya moo yaale wax hadal ahse halkaas naguma dhex marin subaxdii dambe ayaa diyaarad annaga iyo maclaa baabuurteenni nogula qaaday waxaana nagala dijiyey gegada diyaaradaha ee ciidanka cirka ee nairobi hotel ayaana la geeyey muddo bil ku dhowna nagula haayey waraysyo hor leh baynala yeesheen markii nagala dhammaystay waraysyadii waxaana la siiyey magangela siyaasadeed iyo sharciyo cabdaynaya in aan dalka ku noolaan karno waxaysana dhaheen war-saxaafadeed ayaa la qabanayaa ee ka hadla waxaan ka warranay wixii aan u nimid dalkan iyo inqilaabkii fashilmay kaas oo aan cabdeeyey inqilaabkaasi fashilmay awgays in la xirxiray saraakiil badan oo weliba lalayn doono maadaama afgembigii ciidan fashilmayna halganka waan wadaynaa dagaalkase waxaan ka dhigaynaa dagaal dadweyne daawadayaal barnaamijgeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay haddii aad ka heshay leeg saar sidoo kalena nos shar garey